gangsternimada iyo dhaqanada gurracane filimadu gudbinayaan haw qaadan guulo gudkayaani kugu ridin waa dabin cid gaar iyo maangaabka loo dhigay iyo godod madowo lagu gaado ruuxi aan garasho dheerayn gangster waa fulay asaagii ka gaabsho ogiinaanu guul iyo iski heeru gaaray waa qof ceeb gubaysiyo goldololadiisa inuu dambiye geystiyo tuuganimo ka hoos gala qof inuu naf gooyiyo inuu gada daroogiyo inuu guuyo boobiyo gafafiyo dhib mooye garanayn aqoon kale miyuu geesi kula yahay gangster waa dulin gubay haybadiiso caqligiisu guranyo xayndaabka gobonnimo aan meel ka soo gelin waa gaabis aadmigu gidigoodba necebi goobta uu istaagana waa looga guura cidhibtiisu guul male dhibtu geysanaayiyo gardarooyinkiisuna dhimashay u gooyaan ama wuxuu galaa jeel uu ku goo dhammaysto aan u dhaamin geerida.